شركه عدعد جروب دلك اي دلك كينا وحرقه دمهستران قروحنا لودا. بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناغسان دغيستيال كوسو دواد قودبده وررركان ايدي هاينا مانتا كوود اوغو واوين اورورادا القاعده داعش او كلولميا ابود ارغكخيسه اي سوماليا حبناها قدقة دورشادة مدحتنما يكوفر قلبيد أو لسو ساري لنا عنسيحيي رئيس الوزارة كحيقان كدالك ويتوبيا وقيب قليا شير أي ليهين مدحدة دلالك أفريكا بوليس كدالك كينيا واللوغادي انقودها دالك سوء قولادين دقال ميال الشباب كترسنسي يقرحي وقيستان معامل كدق مدعي البور أو دولد الصومالية كدال بضي إنا أي كقرب سيان لدقالن كالشباب qaraxmeeno ciidamada ka tirsan kuwa Puntland ku haleelay inta u dhaxeysa buuraha Galgalo iyo magaalada Boosaaso. Dhalinyaro maanta agab dhismo ugu deeqay xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Markab lagu waayay wadanka Argentina oo burburkiisa sanad ka dib la helay. Iyo sirdoonka Mareykanka oo dhaxal sugaha Saudiga ku eedeeyay dilka Jamal Qashoqji. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkan u qaad. Marka la dhuhur wanaagsan dhageystayaal waa Sabti 17ka bisha 12aad ee November sanadka 2018 Cabdi Qani Abdullah Ibrahim ayaa warkeena dhuhurnimo soo saaray anigoo ah Farxiye Hussein Cali Ibrahim Diini Faarax ayaa idin la socodsiinayna markana isagii oo faahfaahsan. Ururada hubaysan ee Al-Qaacida gaar ahaan qaybtooda Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo ururka kale ee la baxay khilaafada Islaamka faracooda Soomaaliya ayaa isku haysta ama ku loolamaya awoodda argagixiso ee Soomaaliya ay ku yeelanayaan. Arintan waxay timid kadib markii kooxda Daacish ay soo saartay bayaan ay ku goodinayso Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdi Qani Cabdullaah Ibrahim. Ururada Al-Qaacida iyo sidoo kale Daacish oo ah urur argagixiso oo wadamo badan ka fuliyay weeraro dad badan galaaftay ayaa iminka ku loolamaya awoodda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Al-Qaacida ayaa qaybta Soomaaliya ah Al-Shabaab halka Daacishna sidoo kale xubno badan ay ka joogaan dalka waana tan keentay inuu dhasho loolanka dhexdooda ah sababtuna ay tahay awoodda maamul ee deegaanada iyo sidoo kale dhaqaalo ka arursiga ganacsatada. Wargeyska laga leeyahay wadanka Mareykanka ee lagu magacaabo The Long War Journal ayaa waxa uu daabacay in ururka Daacish uu hanjabaad u soo diray garabka Al-Qaacida ee Soomaaliya Al-Shabaab. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa warbaahin xiriir la leh Daacish oo lagu magacaabo Al-Naba. Qorayaasha warbaahinta todobaadlaha ee xiriirka la leh Daacish ayaa waxa ay Shabaab uga digeen in ay qarka u saaran yihiin in ay la dagaalamaan, iyaga oo sheegay in Al-Qaacida ay bilaabeen curyaaminta ololaha ururka Daacish oo Soomaaliya ka wado. Sidaan dambiyada soo diiwaangelinayba ulama jeedno cabasho ama inaan daciifnahay, laakiin waxaan ula jeednaa in aan dadka wax barno, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed in aan barno waxa ay Al-Qaacida Soomaaliya ka sameeyeen, ayaa lagu daabacay warbaahinta Daacish. Maqaalka waxa uu intaas ku daray jawaabta Daacish ee ku wajahan Al-Shabaab waa ay soo socotaa. Nooca ay jawaabtu tahay maqaalkan laguma sheegin, hase ahaatee waxaa xusid mudan in Daacish ay ka digayaan dagaal ay la galaan Al-Shabaab. Ragga Daacish daacadda u ah ee qoray warka hanjabaadda ku ah Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay wali shaqeeyaan, ayna ka baqayaan in xubno hor leh ay ka goostaan sidii dhacday 3 sano ka hor, taasi oo keentay bay yiraahdeen in la asaaso wilaayad Soomaal oo ay ula jeedaan garabka Daacish ee Soomaaliya. Wargeyska aan xiganayno ee The Long War Journal ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn uu sameeyey 2015 uu ku ogaaday in Al-Shabaab ay si adag uga hortagayaan ballaarashada Daacish, iyagoo xiray dilayna dagaalamayaal ka tirsan oo ay uga baqayaan in ay Daacish u goostaan. Warbaahinta Daacish ee warkan lagu qoray ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen xubno Daacish ka tirsan, balse ma aysan sheegin tirada inta ay leeg yihiin. Difaftiraha warbaahinta Al-Naba ee Daacish oo aan magaciisa maqaalka lagu sheegin ayaa waxa uu qoray in xubnaha Daacish ee Soomaaliya ay ballamo isxigxigay la galeen Abubakar Al-Baqdaadi oo ah hoggaamiyaha guud ee Daacish, wixii markaasi ka dambeeyayna waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku dadaaleen in ay dhiigga xubnaha Daacish dhulka ku daadiyaan oo ay dilaan. Ragga soo goostay Al-Shabaab ayaa waxay ka mid noqdeen hoggaanka ururka Daacish ee Soomaaliya.
waxana kamida Bashir Abu Numan, Hussein Abdi Gedi, Mohamed Makawi iyo Abdul Wadud. Bashir Abu Numan waxa uu kamid ahaa ragii ugu horeeyay ee ka goostay Al Shabaab, hase ahaatee amniyadka Al Shabaab ayaa dilay dabayaaqadii sanadkii 2015kii. Abdul Qadir Muumin, hogamiyaha garabka Daacish ee Soomaaliya, waxa uu qudhiisu ka goostay Al Shabaab bishii October ee sanadkii 2015kii sida uu sheegay The Long War Journal. Hardanka u dhaxeeya Al Shabaab iyo Daacish ayaa xoogiisa waxa uu soo muuqday bilihii u dambeeyay markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay isku haystaan anshuurta laga qaado ganacsatada ee ururadu ay qaadaan. Todobaadkii la soo dhaafay ayay Al Shabaab xireen xubno iyaga ka mid ah oo ay uga sheekeyeen in ay Daacish u goyso waa in ay Daacish u goosanayaan, waxayna dileen sarkaal ajnabi ahaa oo u dhashay Masar, kaasi oo dulkiisu yimid kadib markii uu diiday inuu isdhiibo oo uu dagaalamay, sida ay sheegeen ilo dhinaca amniga magaalada Jilib ee Jubada Dhexe ayayna arrintan ka dhacday. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ay Muqdisho isku ugaarsadaan xubnaha labada urur. Wararka magaalada Baydhabo laga helayna waxa ay sheegayaan in xubnaha guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed la soo saaray, sidoo kale la ansixiyay. Wariyeena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo magaaladaasi jooga ayaan ka wareysanay. Maanta oo taariikhda ay ku beegantahay 17 bisha November oo ahayd balanta in la madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan dhicin, waxaa la magacaabay guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana guddigan uu ka kooban yahay 15 xubnood, waxaana soo xaadiray kulanka baarlamanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la hor keenay guddiga doorashada. Xildhibaanna gaaraya 137 xildhibaan, waxa cod aqlabiyada 15 xubnood ku ansixiyay 133, laba kamid ah waa ay jiireen, labana waa ay ka aamustay. Sidaas ayaa guddiga ansax uu ku noqday guddoomiyaha kursimaha baarlamanka oo shir guddoominayay oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka. Waxa uu sheegay in habraacii hore ee guddiga doorashada la raacayo oo waxba aanan laga bedelayn, micnaheedu ay u dhigmato dadkii horey isu diiwaangeliyey ee guddigii doorashadii hore ee iscaadiyay ay horey u diiwaangeliyeen in diiwaangelintoodii ay soo shahaadadooduna sidaas ay ku qaateen oo ay ka mid yihiin Mukhtar Ruu Abu Mansuur iyo Xuseen Cismaan Xuseen iyo Ibraahim Macalin Yurow. Haddana musharaxiinta kale loogu baaqay in ay soo diiwaangeliyaan, waxaana la filayaa in ay goor dhow iska dhex beertaan guddigan hadda la magacaabay guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale afhayeen, kadibna ay ku dhawaaqaan waqtiga rasmiga ah ee loo adkeyn doono doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa Axmed Saada Cabdullaahi Yarow oo inoo faahfaahinaya warka ku saabsan guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo la soo saaray. Dabcan warkana faahfaahsan dhageystayaasheenna waxa ay ka heli karaan bogga radio.com oo warkaas wariyaheena Axmed Saada Cabdiqaadir uu noo soo diray. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliyana waxa wadanka Itoobiya kaga qayb galaya shir ay leeyihiin qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha dalalka Afrika. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen hayno faahfaahiyo warkan. وفد او هوغامين ايو رئيس الوزراء كحيغان كا حكومه دا سوماليا مهدي محمد جوليت قدر ايا غاري مغالدا اديس ابابا يا خرونتا دالكا ايتوبيا هلكاس اي او قيب غلايان شركه مدخدا افريكا او مانتا كفرميا مغالداسي شركه ايا وها لوغه حدي دونا سيدي ديبو هوين لوغه سمين لها ميدوغا افريكا ايو ودا شقين اييشان ايودا اورغوبليدكا قارادا افريكا سيدا و شيغي رئيس الوزراء كحيغان كا دالكا مهدي محمد جوليت سيدو كلا شركه ايا وها ديردا لوغه ساري دونا اريمها امنيغا qaala iyo siyaasada. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay urbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyay shirka maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shir madaxeedka Afrika ganagana hadlaayo dib u habeynta midowga Afrika iyo sidii si wanaagsan qaarada Afrika iyo urgoboleedka qaarada Afrika AU ay u shaqeyn lahaayeen, shaqooyinka ay Afrika u hayaan ay u suurtagelin lahaayeen inay hirgalaan, haday tahay xagga horumarinta, xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Waxaan u tagayaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya ku metelo danaha Soomaaliyeena uga qayb galo kana jeediyo dib u habeynta midowga Afrika. Dana fara badan baa ugu jira Soomaalida, haday noqoto inay qayb ka noqdaan xoogag iyo cududa shaqaale iyo hawl wadeen ee midowga Afrika
iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale ee goboleed ee hadda socda ee madaxweynaheena Hormuudka u yahay oo faa'iido weyn u leh Soomaalida in gobolkan geeska Afrika isdhexgalo la iskaashado dhaqaaluhu isku furmo ee isdhexgalka bulshadu isu furmo wax la kala iibsado Soomaalida firfircoon ee ku firfircoon ganacsigu ay fursad u hesho iyadoon laga xannibahaynin laga shir madaxeedka ururka midowga Afrika ayaa waxa sanadkan shir gudoominaya madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame gabagabada shirka madaxeedka ururka midowga Afrika ayaa waxa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiim ah wadamada Afrika Booliska Kenya ayaa gudaha dalkaasi u ogolaaday dagaalamayaal Al-Shabaab ah si ay qarxi ugu geystaan dalkaasi Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramay Warbixintan oo ay soo saartay qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in booliska Kenya ay shan dagaalamo oo shabaab ka tirsan doonayaan inay isqarxiyaan ay u ogolaadeen in dalkaasi ay galaan bishii January ee sanadkan ka dib markii ay ilaalooshka qaateen warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in ciidanka booliska Kenya ay aqbalaan lacag laaluush oo ka yar $20 si ay dagaalamayaasha fursad ugu helaan in dalka gudahiisa ay galaan isla markaana weerar ay ka fuliyaan waa markii ugu horeysa ee laga waramo kay al-shabaab dagaalamayaashooda ku helaan fursad weerar Kenya ay u geystaan gudigii qaramada midoobay u qaabilsanaa cunqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sheegay in ciidanka xuduuda jooga ee Kenya aysan daacad ka ahayn dagaalka lagu jira al-shabaab baaritaan lagu sameeyay weerarada fashilmay oo al-shabaab Kenya ka geysan lahaayeen ayaa waxaa lagu ogaaday in dagaalamayaasha shabaabka ka tirsan ay xuduuda Soomaaliya iyo Kenya ka gudbaan kadib markii ay ciidamada amaanka siiyaan lacag dhan $20 oo kaliya dagaalamayaashu waxay doonayeen inay weerar ka geystaan magaalada Nairobi hase ahaatee ciidanka amaanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay hub iyo ragii watay waxaana la sheegay in 4 ka mid ah 5 qori oo dagaalamayaasha la qabtay ay wateen ay ahaayeen kuwa ay dawladda Soomaaliya soo iibsatay sanadkii 2013 kadib markii ay qaramada midoobay qaaday qayb ka mid ah cunqabateynta Soomaaliya saarneed warbixinta qaramada midoobay ayaa dawladda Kenya waxa ay ku boorisay inay ka hortagto laaluush qaadashada amni xumada u horseeda dalkaasi iyo in ay soo afjarto lamacaamilka ka dhexeeya al-shabaab iyo ciidanka xuduudaha jooga Maxamed waa maasan tahay magaalada Muqdisho hadana soo laabanayna dhalinyaro isxal qaantay ayaa maanta agab dhismo waxay ugu deeqeen xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka qaranka oo ay ka socoto hawsha isxal qaan oo dib loogu dayactirayo wariyeena Yunus Duran Cali ayaa warkanayna faahfaahinaya Maareeyaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre ee Buwan Ismaan Cabdullaahi Guure ayaa maanta waxa uu urur dhalinyaro oo lagu magacaabo ururka dhalinyarada horumarka ee halka nabada ka gudoomay qalab dhismo oo ay uga qayb qaadanayaan dhalinyaradaani dhismaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre ururka dhalinyaro ayaa ururkii ugu horeeyay ee dhalinyaro ee ka qayb qaata dhismaha xaruntan waxayna sheegeen ka dhalinyarahan in aad ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka Maareeyaha guud ee golaha murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre Abwaan Ismaan Cabdullaahi Guuro la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay qalabka dhismo uu maanta ka gudoomay dhalinyaradan isagoo sidoo kale u mahadceliyay dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee naf iyo maal waxay awoodeen isku daray ee loo keenay bulukeetiga ee xoogooda keenay oo shaqeynaya waxay la tahay mustaqbalka waxa iska la dhalinyaro waayeelka dalkan dibin iyo daryeel qolo walba gacantii ay ka geysato waa soo qabteen ee kaalintoodii waa soo mareen mustaqbalka waxa iska la dhalinyaro maanta hadii halkaan la dhis cid hadii aan la kuroyay ku shaqeysan doonta dhalinyarada waa marka kaalintoodii waaye waana ku faraxsanahay maanta inaan aragno dhalinyarada daasho u dhididay dalkoodo dhawaaqay madaxdoodii isxilqaan ka dhabaysay loo dhaafalahayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo horumarka ee halka nabada Nuruddin Axmed Nuur ayaa sheegay in dhalinyarahan ay aad ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada dhismaha golahan waxaan noo tahay farxad gaar ah ka dhalinyarahan waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa barnaamijka isxilqaan oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan uga qayb qaadanaynaa maalkeen iyo xoogeen intaan awoodno wax badan ma wadno laakiin waxa wadnaa niyad wadaag ina barnaamijka ka qayb qaadano tusaalana u noqono dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan runaantii dhalinyarada halka nabada waxay u arkaan barnaamijkan barnaamij fursad gaar ah u ah ummada Soomaaliyeed barnaamij oo si wadajir ah aan wada dhisanayno dalkeena
waan ku baraarujineynaa dhalinyarada kale inay ka qayb qaataan harunta golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka ayaa laga dareemayaa olole dib markala lagu dayactiray xaruntaasi waxaana hadda muuqdo isbeddel badan wararka ka imaanaya inta u dhaxeysa buuraleeda galgala ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bariga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qarax miino leegteen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland war Al-Shabaab ay ku daabaceen baraha ay wararka ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegeen in gaari ay saarnaayeen ciidamada Puntland ay qarax ku leegteen buuraleeda galgala waxa ayna sheegeen in gaarigu uu ku sii jeeday magaalada Boosaaso dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay gubeen gaari ay leeyihiin ciidamada Puntland isla markaana ay qasaare lixaad leh ay gaarsiyeen saddex askari ayaa sheegeen in ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay gobolka Bari ciidamada amaanka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay dhowr jeer ku dagaalameen deegaanka ka tirsan gobolka Bari maamulka degmada Eelboorna waxa ay dawladda Soomaaliya ka dalbadeen inay ka karabsiiyaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab wariyaha Maxamed Cabdiwali Tuuxo oo galgaduud jooga hayno faafay warkan maamulka degmada Eelboor ayaa dawladda dhexe ugu baaqay in ay ka gacan siiso la dagaalanka Al-Shabaab xilli dagaal dhexmaray dad shacab ah oo garab ka helaya ciidanka galmudug ee Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Goolagoole ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana maamulka degmada Eelboor ay sheegeen in dagaalku yimid kadib markii dadka deegaanka ay xamili waayeen amarada Al-Shabaab kaga imaanaya inkastoo maanta laga dareemayo xaaladda deganaasha oo aan caga badan ku taagneyn kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka dadka ku araya deegaanka ayaa muujinaya cabsi iyo walwal ay ka qabaan in mar kale uu dagaal ka qaraxo deegaanka Goolagoole maadaama wali ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii halka ku dagaalamay madaxa arimaha bulshada degmada Eelboor Maxamed Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer dhoobay ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka xaaladiisu waa iska jawi xaaladeed dadkii shacabka iyo dadkii waamudayada galmudugna way isla joogaan dadkaadu waayeen meeshii ay agagaarkeeda ayay joogaan waxa dagaalna saakamay fadhay dadkii waxay ahaayeen injineer riix iyo dhibaatooyinka ay shacabka u geystaan ayaa shacabku dul qaada way iska dul qaadaan way go'aansadeen dadka shacabka ahi kuma filla waxa laga rabo inay waajibaadka dadka shacabka dhibka haysta dhidhin ayay ku filan yihiin way ku filan yihiin ay waxa la way wadaan nimanka nabadiidka ah inay ka hor yimaadaan fakarkooda inay diidan inay dadkooda qaataan ayay ku filan yihiin dawladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka galmudug ayaa waajib cad wuxuu ka saaran yahay dadku intay dhidhinayaan inay u heeliyaan kana dul qaadaan cadawga kor taagan walaalkay waa dareemi kartaa dad markii hore dhibanay nin hadda dagaalamay ama waxa weeye cadawgii iska dhiciyay ilmihiisii iyo dadkii maraftahay iyo dadkii meesha u deganaa inaysan joogin dadkaasi way qaxeen meelihii dagaalku ka dhacay way ka dhaxeen meelihii waddanka ee hadda maamulka galmudug ay joogaan ama ay gacanta sida tooska ugu hayaan oo nabadda ayayna tageen meeshaasina qaxooti ku yihiin ciidanka Ilaahayna waxay ku soo laaban doonaan meeshii dagaalku ka dhacay markii aan nimankaasi toosa uga sifayna waddanka oo dhan ayaan si nabad ugu soo laaban doonaa haduu Ilaahay maadeerna qaxooti uu ka jiraa dadkii ku sugnaa deegaanka Goolagoole iyo deegaanada u dhow ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ayaa ka barakaceen deegaanadaasi waxana jira gurmadyo labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka galmudug ayaa wadaan si deegaanka gacanta ugu dhigaan Maxamed Cabdiwali Tooxo idaacadda kulmiye dhusamareeb warka dhuhur ee idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysan dhageystayaal akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan balse markaan dulimaad raaxale degdegsiimay amaano ay Djibouti u doono markab gujisa iyo 44 ruux oo la socday oo la waayay muddo haatan laga joogo sanad ayaa hadda waxa laga helay burburkiisa muddo ayaa la baad goobay waxa la aamuday sanada sida ay sheegeen ciidanka badda waddanka Argentina
markabka ayaa waxaa lagu waayay meel qiyaastii 430 km u jirta xeebta Argentina 15 November sanadkii la soo dhaafay. Ciidanka baddu waxay hawlaha badbaadinta joojiyeen kadib markii 2 toddobaad ay wadeen. Si kastaba, saraakiishu waxa ay ku dhawaaqeen inay hadda burburka markabka ka heleen meel 800 oo meel ka hooseysa oogada badda Atlantikada, sida lagu sheegay war lagu daabacay barta Twitter-ka ciidanka badda Argentina. Markabka waxaa helay shirkad Mareykan ah, waxaana socda baaritaan la doonayo in lagu ogaado waxa shilka markabkaasi sababay. Ugu dambeyntiina, burhaan oo waaxda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa rumaysan in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka soo baxay amarka lagu dilay wariyaha Jamaal Qashooqji, sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka. Ila wareediyo ku dhow waaxdan ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay qiimeynta lagu sameeyay cadeymaha la hayo. Waxay sheegeen in aysan garaneen cidda dambiga geysata, balse ay filayaan in howlgalka noocaasi ah ee lagu dilay Jamaal uu ahaa mid isaga uu qalinka ku duugay. Shir jaraa'id uu Khamiistii ku qabtay magaalada Riyaad ayuu ku sheegay ku-xigeenka dacwad oogaha Shalaan bin Raajid Shalaan in meydka Qashooqji lagu dhex jarjaray qunsuliyadda markii uu dhintay. Hilbihiisa ayaa loogu dhiibay qof shaqaale maxalli ah meel dibadda ah. Sawir gacmeedka qofka shaqaalaha ah ayaa la sameeyay, waxaana socda baadi goob lagu hayo halka hilbihiisa laga heli karo. Warkii dhigaystayaal kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho, xilligan waa nagaynta cidii uu saagay dib ugu heli karaan bogga radiokulmiye.com iyo Facebook oo toos naga socotaan, iyo sidoo kale idaacadaha kale ee baa wadaagtaan Radio Wadani, Radio Cadaad, Radio Hayaan iyo Kray FM. Meelba joogtaan, maalin wanaagsan.